مايركا عاصمة هرقيسة عبد الكريم أحمد موقي يقار كمدة حلبانة قلها ديقانكا عيا حرقة كتشري بريش كحافظة أحمد دقح وإسكا كاشدين تدوينها حافظة أحمد دقح هي الدولة الدهوسية عاصمة هرقيسة تدوينها حافظة أحمد دقح هي حلبانة قلها ديقانكا عاصمة هرقيسة يا كورمي مرحلة دي هي كلا دمراء وصومري بريجكو ما أنتي ناصر تقشي بريجكي دونيني مسؤولية دوغو بدن نو حي سارن تهاي وعنقا إيا إيديك سيدي أي نوو إيدي لاشين لهين حشيشكا ينوغا إيلالين لهين وحكستو هديما إيا هقار دامكو نقونا إيا محوا بريش كاسي وبيها كوچو چينا إيا إني نودين عوغا سوو دا چيد سنو وقرنواغا إيا محوا هاي وحفظو دا إيدو كواد قبان كريسان ناد قبطان وحي أنو آن قبان كرينانا محوا هاي ديار باون هاي صبح والبوان وان وان محوا هاي وان دو تاقنانينا وينو غينو مالنتي أنو هالكا يسوغي منيني waxa ka warantay inay meeshaasi dad iyo dunyo bay naga qaaday ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inoo suura galiyay in maanta baabuurta 25 ka tan ka yare ee booyadu ugu horeeyso ay mari karto alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan halkan leeyahay maalintii hore degmada la furay halkan aanu dhagax dhigaynay waydiki arkayay waxaan leenahay dadka ishood waxa qabato maayarka anaga xaafadeedu wax ka qabtay waxay cadceedu aanu baabacada ku qarin kareyna maaha mudana maayar anagu maalinta xilibanada haysanay maanta ayaynu ka karaamo badanahay waayo maadaama xilibanada ay halka fadhiyaan oo xilibanadu maroodi jax fadhiyaan anagu waxaan aaminsanahay inaan xilibanada naga maqnayn waxaynu uga mahadnaqaynaa cid kasta oo buundada noo hirgelisay oo noo suurta gelisay ugu horeeyo maayarku caasimada iyo guliis deegaanka iyo injineerka aynu u dhibnay isaguna si fiican inoogu dadajiyo oo sameeyey halkan ee godoon ummadan oo godoono xaafada kamid ah oo marka roobdo caruurteedana daad ku qaado iyadoo oo isla way sahlayeen markuu biyo yar yar aadan caruurteeda daad ku qaado duumarkuna fariyeel aad tagsa aad halka ku qaarku inta ku jabtay aan la tiri karin ayaa gurmad ka uu noo gurmaday maayarkiyo baalashiisa saa uu sheegay oday aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa baahi badan bay u qabtay buundadan nalo sameeyay waayo daadku markuu soo maro horey wadada aanay cid uga tallaabi jirin dee alxamdulillaah mar haddaan noo samaysan wadadii iyo buundadii maanta xarigii nooga jarayo alxamdulillaah waanu mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo maayirka dadka danyarta ee xaafadda oo qaarkood dee siday ku nool yihiin biilkaba ku helaan ilaahay ogyahay inay runtii $19 ka jireen biilkooda oonu ka qaadnay oo lacagtaa lagu bixiyey inta badan waxaa la hadalhayey maayirka iyo dowladda hoose waxay qabatay waa run inta badan lacagta iyagaa bixiyey laakiin waxa ka muhiimsan ood maayir adiguba ka marqaad furaysa lacagta biilka xaafadaha laga jiray dadku kaga qayb qaateen in buundadana dhisanto taasaa runtii xusid mudan gabagabadiisna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimada hargeysa cabdikariin axmed ee mooge golaha xildhibaanadana waxaan ku matalayaa inay igu ilaashaan inta aan wadada saxda ahayo waxaan ku matalayaa inta aanan musuqmaasuq samaynahayn waxaan ku matalayaa intaan ummadda ay ii dirtay inaan maayir u noqdo aan u ahaado waxay u fasaxay in sida sii jaamac sheegay maalinta aan wadada ka leexdo in layga qabto ummadda maaha qabashada layga qabanayo ummadda ee la odhanayo wadadii waad ka leexatay waxay badbaadinayaan aakhiradayda waxay igu soo celinayaan jidka toosan haddaan maqli waayo markay idhaahdaan soo bayd waad leexatay haddaan maqli waayana waxa ii nasteexo ii nafo aakhiradeeda u wanaagsan inay xilkayga qaadaan baa ii wanaagsan dabeetana markaa iyagoo aakhiradeeda ii turay inaan ummadayda meel kale iyo maalin kale inaan ummaddeeda ugu adeego afarta koone magaalada meel aan buunda ama ka dhammaan amaan gacanta lagaga hayn ma jirto maxay taas sheegaysaa duruuf isku mida inaanu ku noolay bay sheegaysaa duruuf isku mida inaanu ku noolay ayay sheegaysaa ridwaan saliban carab telefishinka caalamiga sahan